شركان ويسوغي يمادين اضا ياشا وحقارت كي يقنع ستادة بياشا سعد ايا كفر مي مغارادة قال كعيا حرونتو قبل كمدوب وحانا شركان سواقلان قابيي داقن كباشا سي يضو اي كاقايب غلين مامول كقبل كمدوب يمسوليين كترسان مامول كدقمالا هبيو كلان كان ايا وحا داه فري قدوميها قبل كمدوب عبد الرحمن علي ديري اسحل وحونا شاقاي ان شركان وكمدح بناني هاي سياسة دا اسلامر كاسنوي هاي شردقان نبضون راجعي سوى كميدا داقن كسوى قبن قابيي شركان وضا تشيغا ايا كور بحيي سببها كيناي ان حلقان لقبتو شر اي باشو ايه دو قد تشاني سوى ها سعد الله ييرو ارين تاس ايا دا اح هدي ان داقن لا ادين تاريخ لسو يالكا او داقن كو اتكان او داقن كو اوسا وحقبن ني سياسي هو دان لهي الكامات كيسكر وحان ميلي كرما اوراكر وفضل له ميلي كرو وحان من ييليو بشيدنا او ما قادنتو ما اورنكر وحان ربنا تاريخ سويالكا ان لفير لبدان معمول هذا كو اوغوي نغه جيره وادوكتي او يا شاو ايغا ودا ايغا فديا ايغا الىلينيا ايغا اسكو دعوديا وشوديه تلدوديا الىلينتود له sida aragtayna idaacadda uga hadlayaana ma u doodayaana ma u diyaarsanayaan anaguna taariikh dhaqan oo soo yaala ayaan lahayn ilmaaday rayalo wax siyaasadii meesha kuma jiraan wa istaqaaniin meeshi aan u soo laaba lahayna idinka jooga dad wuxu goyn kara sacadna maanta waa fadhiya taladii socotana waxay ahayd odayaasha dhaqanka inta geed fariistan oo gurigooda fariistan waa is yaqaaniin siday wuxu qaybsadaan waa yaqaaniin siday wuxu hagaan inay halka inta fariistan yiraahdaan ruuxidan la aan arag qaar kamida odayaasha dhaqanka iyo ganacsatadii ka qayb galay shir ayaa xusay inay diyaar u yihiin kamera dhalinta ujeedooyinkii loo qabtay shirkaani hooshaanuna waxay u taalaa wada tashi cid ay wax u dhiibtay iyo ciday wax ka dhaaftay midna ma jiro taladu midii la yiri adaa ku noolaayada kuguma noola weey markii la yiri gogosh looma dhigin xafladda tan siyaasad naf qabiila loo dhigay arrimaha iyagaan u dhiganay markii la yirina ayaduna nina waxay u dhintay iyo waxay ka dhaaftay midna ma jiro waxa weeye dad baan nahay qabiil oo ballaaran waxaan deganahay mudug wixii aan ahayn iyo wixii aan laga soo shaqeeyay raggii hore ka soo hadlay dantayada inaan ka tashanana kama maarano taas sidii raggii hore u sheegay baan u soo dhaweynayaa waxaana dantu ku fuli ka dhaa intii hore intay ka hadashay oo ahayd war waxa la yeelahay dhaqanow inaad wax dhaqdo oo cidda dhaqdo oo waxa wanaagsan ku dhaqdo ood wax ku soo kordhiso ood ummada ilaaliso ciddaada ilaalisa dhaqan lagaaga dhigi wey maantay bay arrintii taagantahay waxa lagugu yaaray waxa dhaqan uu lagugu yaaray maxaan ku dhaqannaa wey maxaan ina idmano inay dirsanay wey maxaa bulshadan u ah dan ayaa laga hadlayaa briyan waxa jira waxaan kala saari weynay cuqaashi iyo siyaasiyiinti beesha haddaan nahay inama anfacdo ninka cuqaalka ah
oo nabadoonka ah iyo ninkii siyaasiga ah inay isku mid noqdaan. Waxyaalaha looga cabanayo la rabeesho inay ka gudubto weeye. Nabadoon waa nabadoon, siyaasina waa siyaasi. Nabadoon waxaa la rabaa inuu beeshiisa iyo hoggaamintiisa iyo masiirkiisa uu ku ekaado. Ninka siyaasiyana nabadoonku inuu qabto, nin xiraa la rabaa oo dabra iyo meel uu ka baqo iyo baag ab loo laabto. Haddaysan intaasi dhicin, burburka imaanaya. Waxa weeye tashiga koowaad, shirkan muddu soo socday, midnimada horey baa looga hadlay, waxaa dhibka ka kalifay in dib shirka la isugu yimaado iyo ciddu meesha marayso iyo waagii hore sida ahayd iyo ummaddu siday aan ku ahayn. Wax walba waa ilaacay leeyihiin, wax walbana cuqubay leeyihiin. Sacadna afar nin buu ku noolaan jiray weligiis. Wuxuu ku noolaan jiray nin u dirira iyo nin u dirira iyo nin u taliya iyo nin u duceeya iyo nin hantida siiya, afartaasu ahaa. Ninka u taliya haddii la waayo oo talada taliya, waxoo dhan waa isku darmanhayaa. Ilmaada reyaala waxa weeye afartii baan dhisaynaa, dhibaato kale meeshan kuma jirto. Golo guurti baan samaysanaynaa oo sharciya oo ansaxa oo baasha seeska u dhiga oo xisaabtama oo dal baan joognaa 600 kilomitir oo ballac weyn leh oo dadka dhan ay nagula dirirsan yihiin. Gobol baan joognaa, talala'aan waxba kuma hayn karnee, tala wax ku hayn karnaa, talo baa wax ku hayn karnaa. Waxaa la rabaa magacaan waa soo baalay, aan waa sahay sahayda aan ka aadno. Sida hadda warka loo soo guriyey oo aqoolo walba inay dad keensato matala oo guddi ah oo qoladii hobiyaan hadda seeski ugu dambeeyey ku wanaagsanay hobiyo brosfor shirwac rag wakiil weyna meeshay joogaan. Sida hadda cabdikariim koofur wey sidaan ogahay ilmaadee riyaalo aan wax ansixino, qolada hobiya ansax aan ka sii qaadano, guurtigii dhisnaa mid kale aan ku sii darno, bahasha aan adkayno. Gabangabadii kulanka ayaa la magacaabay guddi sii daadihiya shirka intiisa kale, maadaama shirkani uu sii socon doono maalmaha soo socda. Saadq Siciid Nurgalmudug TV Gaalkacyo.